bali madam si saniyo pata hi ni notice mio bali madam si saniyo pata hi ni notice mio notice mio mel wa an tar maraya o mel wa an wa an wa an tar maraya o yadu muddooyinka u dambeeyay ee dawladda hoose ee degmada Boorama ay ku hawlanayd dhismaha wadooyin casri ah isla markaasina ay kor u qaadaysay bilicda magaalada Boorama ayaa waxay maanta dhismaha wadada halbowlaha ee Bile Road ay dhigtay roogga casriga ah waxaana dhismaha wadadani maanta soo kormeeray maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna gusimaha maayirka magaalada Boorama oo uu weheliyo xogeeyaha dawladda hoose iyo xildhibaano ka kala socda wakiilada iyo deegaanka ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay injineerka dawladda hoose iyo xildhibaano waxaana goobta wadadii halbowlaha magaalada taas oo maxay dhana ka soo bilaabmaysa maana guest house een laba qaybood buu ka qaybsan tahay qayb 670 mitir qaybtaas waxaan dhignay carakaawo imika waxaa ka socota shaqadii qaybtaas waxaan dhignay imika maxay dhana double layer surface oo ah asphalt overlay hot mix ah waliba waxaa hadda isla maxay dhana maanta socda laba wado oo wadada dhamuug ee beexaan ka beereysa iyo wadada kale maxay dhana aadinaysa oo yagna aan dhignayno maxay dhana een surface treatment bishaweynta reeb boorama waxaan u sheegaya waa wadada aad arkaysaan injineerkii dawladda hoose u sheegay ee 3 km iyo 200 mitir oo la saarayo wadada asfalka la saarayo degmada Boorama laga saarayay waxa lagu dhisayaa lacag mashaariic nooga timid maaha waxa lagu dhisayaa waa lacagtii dawladda hoose weeyaan 6 bilood ee golaha deegaanka joogno 6 bilood kamida cashuurtii aan cunaha iska qabannay ee dadweynaha laga soo ururiyey ee aan ugu talagalnay waxa ummadda laga soo qaadaa inay meel wanaagsan maraan ayaa waxaynu halkan u joognaa dariiqii bartanka ee mainka ahaa ee Bile Road oo aynu maxay ahaana maanta aynu saarayno laami casriya oo maxay ahaana laamidii asfarka ahayd runtii bulshadiina soo dooratay maanta arkaysaan waxqabadkii muddo koobnayd aanu joognay iyad maanta arkaysaan dhalkiisii marka waxa weeye mashaariicdan cusub ee imika socota golaha deegaanka ayaa ashuurta u riyeen weeye aad iyo aad baan dadkan bulshada ugu mahadnaqaynaa ashuur bixiyasha waka wixii aad noo dhiibteen had maanta muuqato wixiiba 9 oo wanaagsan tahay kuwii haray degmada looga sameeyay jiray runtii saaka halka waxa ka socda mashruuc aad u ballaaran oo ah wadadii ugu muhiimsanayd ee wadna oo maanta laamaydii roogga ahayd la saarayo runtii waan ku mahadcelinaynaa golaha deegaanka iyo hoggaankiisa wax fiican weeye waan u hambalyeynaynaa runtii muddada kooban ee ay joogaan iyo hawsha baaxadda leh ee muuqata iyo waxqabadkooda runtii golaha deegaanka ee na bedelay waan ugu mahadcelinayaa qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheegaa dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa wadad wanaagsan baad heshayne oo idin shaqaynayo aad niga shaqaysanayne la shaqeeya ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay injineer Cabdillaahi Xasan Raadi oo cudur xogeeyaha fulinta dawladda hoose waxaana hadalku uga dambeeyey maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna gusimaha maayirka magaalada Boorama mudane Yaasiin Deheye aadan oomane waxaana maanta ay tahay 5 Maarj 2022 waxaa farxad noo ah inaanu joogno wadada halbowlaha magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada iyo dadkii hore ay sheegeen ka bilaabmaysa Saciida Goojo ilaa iyo Hotel Sow kaasoo sida la sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa waxaan ka raali gelinay muddadii ay xirnayd dadka qaar ah meherado badan ay lahaayeen suuqii baan idin maqnayn inagamayda maqnayn waan idin maqnayn waxaanan idinku maqnayn ku raagnay inaan idin dhisno waddo taya leh oo berri toole aan iga daba imanine muddo badan jirta taasa daraaddeed raagitaanka taasaa keenay marka waad ku raacsan doontaa wixii maanta ka dambeeya berriba waad mar hadii ilaahay ka dhigo taasina waa bishaaro sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2022 sidoo kale waxaan idinku bishaarinayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin iyaguna waa idiin hadhay yihiin sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2022 sidoo kale waxaan idinku bishaarinayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin iyaguna waa idiin hadhay yihiin ku bishaareysta iyagana idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad wadada ilaashataan wadada dawladda hoose ma laha maamulku ma laha dadweynaha idinkaale
وحال ذكر بعدي كنا هنا دلاش تان وحوي وتضعسي ما أنت عن سمينا هو مين كي وتدي مين رور كايدي مقالة بورة ما تدوينها هو حلينا هاي وحن ذيك ما حد علنا سيدا في عنا عشرة هرب حسين أنت هم بحنا وحلينا إيش كسب بحية أنت أنا نقول شقينا وبرشة الدولة دوما شقينا شعب كانوا شقينا شعب كانوا شقينا إيه قنا إيه دلالك نقول جرب قران وحلا جربا إلى أن توضدو ومسؤولية صارن قف والبا أريب بورة ما بلعدا يو وضده ونكسر إنه مرة نوي وسيدا نبتوا إنه وضد ثابتة إنتي يا ريت حنيت أي دفتة دونا إنه وضد ثابنا سامر كإلى أن تي دواي المسؤولية تقعدنا كارهان عدة كسور شيء توضده بلشدو عشور تعطي بحيان أنا جرب أنا قبلنا إنت يا ريت بحسن إن ندين هاي إنه ندين هاي إنه سيدا قبلنا إذا كوبدلو عبد الرساو عمر معاد أوليو تلفشين كسي بي إيه بورم.